Maasada aan halkan idinkula wadaagi doono waxa la yiraahdaa dadku waa hantiye baro. Umaanu soo xulan inay tahay maasada ugu cudoon maasooyinka aan sameeyo. Waxaan anigu aad u jeclaan lahaa kuwii qabyaaladda inaan halkan idinkula wadaago oo Cabdikariin halkaas soo fadhiyo oo inta badan haddii laygu dhaa maxaad u taagan tahay aan odhan lahaa in bulshada qabyaaladda laga dhex saaro oo midowdo oo ay mid noqoto. Maasadan waxaan u soo xulanay halkudhega sanadka ee ah guul iyo gobonimo in ay maasaduna ka hadlayso guusha iyo gobonimada. Waa maxay guuli ama waa maxay gobonimo? Waxaa laga bixiyaa fasiro kala duwan oo dadka caalamku ay siyaabo kala duwan uga bixiyaan. Guusha marka muslimku uu qeexayo ama islaamka dhexdiisa la joogo waxaa la yidhaahdaa waa in qofka muslimkii uu janno galo cadaabna uu ka badbaado ayaa guusha ugu weyn ay tahay. Siyaabo kale oo kala duwanna waa loo qeexaa oo falsafiya oo ah inuu qofku waxyaabaha uu tabayo ama ahdaaftiisa nololeed inuu ku guuleysto. Haddaba guusha mararka qaar waxaad soranaysaa inuu qofku gob noqdaa waxay ku hogaamisaa inuu guuleysto, waayo qofka gobonimadii waxaa ku jirtay inuu ka guuleysto hambalyeeyo, waxaa ku jirtay inaanu xaasid noqon, inuu dadka caawiyaa ku jirtaa, inuu waxa ku jirta uu wax barto, inuu wax bixiyo baa ku jirtaa, inuu sariigto oo dhaqan iyo muxuu ahaa hidde yeeshabaa ku jirtaa, inuu islaaliyo oo qof xumaha iyo wanaagga kala garanaya uu noqdo baa ku jirtaa. Qofku haddaba markuu intaa yeesho waxaad soranaysaa guushu waxay ku xidhantahay gobonimada. Siyaabaha ay maansadu u sawiraysaa waa habab kala duwan oo aynu ugu dhex tegi doono. Intiina muusiga marka ay wadato wax fahma, waxaan leeyahay waa hees BK qaado oo muusigna leh dhinacna maase ka ah. Waxa ay ku bilaabmaysaa wax la hubo habeenayn, xaq la helay haduudsiin, hana noqon mid xaasida, hadba libinta kii hela hambalyada ku sooriye. Waa hadiyad noloshuna heedha kugu ammaane inta aan hidaa iman beegsa helinka tooska ah, waana socod hayaane kolba heerkaad joogtiyo waxaad maanta haysanaha ka dhiganin guushe hirmarkaad gaadhaba sii helaadkii kale. Macnaha nolosha la iskuma waafaqsanaa meel standar oo inta la gaadho la fadhiistaa inay jirto. Waxaan aaminsanahay dahabshiil inuu iga soo jeed badan yahay, igana hawl badan yahay. Haddana waxaynu markaynu hodantinimada soo qaadanayno wuxuu inoogu jiraa dadkeena haldoorka. Dr. Bulxan oo imika halkan inugula wadaagaya taariikhdiisii cajiibka ahayd ma istaagin, waxa uu shahaadaba shahaada u gudbisay, ilaa imikana waxaan aaminsanahay inuu sii wadayo. Marka noloshu waa inaanad marka aad waxesho aanad isdhigan aanad isodhan waad guulaysatay. Waana socod hayaane kolba heerkaad joogtiyo waxaad maanta haysanaha ka dhiganin guushe hir markaad gaadhaba sii helaadkii kale. Dadku waa hantiye baro, kula dhaqan hab maamuus, ka ilaali hadimiya wax dhexdiina kala hela, ifka hadiyad joogto dhab la isugu hibeeyana cilmiga u horeeya far qofkaad haleeshaba kolay tahay ha iyagu. Hibashada wax kaa maqan habintiisa hawlumi waxaad haysato yaal. Soomaalidu waxay tiraahdaa midho gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Marka hibashada wax kaa maqan habintiisa hawlumi waxaad haysato yaal, hadayicin hankaaga iyo haybadda iyo sharaftiyo hantidiiyo magurtida rabbi kaaga dhiga hibo. Waxaad higsanaysiiyo waxa aad hel leedahay hayaanka iyo geediga adigoon hore u rarin ka sii fiirso oo hubi sahan iyo ku beeg hadaf. Hadday tahay wax ku daran ha ku seegin gobonimo, hadday kula samaatana xaqiiqdiiyo haleelkeed ku hiro markaa taab. Dadka ruux ku yidhiho adna keen hawada odhan, waa tii loodhin jiray qofba siduu kuugu liso ayaa loogu hambeeyaa. Dadka ruux ku yidhiho adna keen hawada odhan, waxaa looga helin dhigay qof hadhuubka ku culay siduu kuugu huray baa loogu sii hambeeyaa. Gobonimadu hagar bay hoygeeda joogtaa, waxaa lagu hantaa goor adigoo hamuun qaba shay haraadku kuu dilay u hibeysa ruuxii adi heerka noloshii ahaa inta kaaga sii daran. Macnaha gobonimadu waxa ay ku jirtaa adigoo soo helay shay aad u martay dhibaato badan, haddii aad aragto mid kaaga sii liita inaad isaga muxuu hayay aad ku caawin karto. Gobonimadu hagar bay hoygeeda joogtaa, waxaa lagu hantaa goor
adigoo hamuun qabashay haraadku ku dilay u hibeysan ruuxyadi heerka nolosha yahay inta kaaga sii daran qof hadaad jeedaan hayloobi samiyi halku nolosha kaga jiray u hibeeg wanaagii wuxuu hore u soo galay ee halbeegaagu yuu noqon mid hilmaama garashada xumaantana u hildaya waxaad arkaysaa laba qof oo muddo badan rafiiq soo ahaa ama ehel soo ahaa ama lamaane soo ahaa oo marka isku dhacaan kadib uu qofku qofka kale u meeshaba ka saaray marka goobnimadu waxay ku jirtaa qofka wanaagiisii kaa horreeyey ama wixii dhacdadiina muxuu ahaayey xanafta reebta ka horreeyey inaad qiri karto ood aqoon intaa qirta aad yeelan karto shimbiraha hawada sare ee habaya jira haddii roob ku soo daa hooy bay u baahdaan gorgorkana hankiisa heegadaba dhaafsho dhoolkan hibitiqaayaba hoos buu u eegaa howlaha adduunka iyo hagartana dadweynuhu heedha waa ka simaye balse himilo joogtiya higsiga tilmaanta leh sida loo hirgeliyaa lagu kala horreeya marka waxa la yidhaha roobka soo daayo falsafad baa jirta odhanaysa marka uu roobka soo daayo shimbiruhu waxay u baahdaan meel ay ka galaan laakiin bahalka gorgorka la yidhaha waxa la yidhaha daruurta u dhaafaa oo isagu roobka hoos buu soo eegaa waa isku mid dhibaatada haysata oo labadooduba midna roobka ka ordaya midna uu ka sarreeya laakiin waxa kala duwan atatuyiilka iyo habkartiyeedkooda ay adeegsanayaan dunidana waxaa ka jira dhibaatooyin isku mida haddii inaga abaarayna haysto hore u soo martay dunida ama meelo ka mida way ka jirtaa haddii qabyaaladiina haysato dunida meelo ka mida soo martay ama way ka jirtaa laakiin problemka ama dhibaatada dadka qaarna way u nuglaadaan oo way ragaadisaa dadka qaarna xal bay keenaan oo way ka baxaan marka inaga waxay nala gudboon inayna noqon kuwa dhibaatada hoogta ee u nuglaada ee halkaa muxuu ahaayey ee ku ragaada laakiin waa inaynu wax ka barano dadka dhibaatooyinka inala midka inta ay soo mareen dabeetana ka baxay iyo sida uga baxeen isbedelada bulshadan waxaa lagu daraa bulshada ilaa dhibaato soo marto inaanay isbedeli karin oo xanuunku u damqo shimbiraha hawada sare ee haabaya jira haddii roob ku soo daa hooy bay u baahdaan gorgorkana hankiisa heegadaba dhaafsho dhoolkan hibitiqayaba hoos buu eegaa howlaha adduunka iyo hagartana dadweynuhu heedha waa ka simaye balse himilo joogtiya higsiga tilmaanta leh sida loo hirgeliyaa lagu kala horreeya hagardaamo kugu timid halbeegeedu waa samir dadka xumaha kuu hura cafis ugu halceli abid qof la higsanayo garashadu hagaysiyo noqo ruux la haybsado asalaamu calaykum.